in dhaqanada iyo caadooyinka bulshooyinka adduunku kala duwanaadaan waa waxaa macnaha u yeelaya guud ahaan nolosha waxaana ka dhashay culum badan oo aynu maanta badankeennu naqaanno loona sameeyey inay dabadda keenaan waxay bulsho weliba gaarka la tahay waxa uu dhaqan yahay waxa lagu soo koobi karaa aragtiyooyinka nolosha lagu maareeyo waxyaabaha sida gaarka ah loo qiimeeyo caadooyinka soo jireenka ah hadalka dadku ku xidhiidhaan si ay u wadaagaan aragtida nolosha iyo waxyaabaha qiimaha leh qalabka loo adeegsado furdaaminta nolosha dhismayaasha magaalooyinka hay-adaha bulshada ee qofka u diyaariya ama ka caawiya nolosha sida qoyska goobaha waxbarashada dowladda iyo weliba goobaha lagu cibaadaysto iyo kaydinta wixii dhacay haddaba su-aashu waxa ay tahay waxaas oo dhan miyay ka sinnaan karaan bulshooyinka adduunku sida aan filayo jawaabtu waa maya haddii aan u galo mowduuca maanta waxa uu daaran yahay waxweeye habka loo fadhiisto marka cunto la cunayo iyo sida bulshooyinka adduunku ugu kala duwan yihiin sidaa aynu garan karno meel kasta oo adduunka ah waxaa xaqiiqo ah in niisaanku aanu surojoogga wax ku cunin ee uu dhulka fadhiisto dabada dhulka ha dhigo ama wax kalaha ku fadhiistee bulshooyinka dalalka maraykanka kanada talyaaniga ruushka iyo badanka waddamada qaaradda yurub qaab fadhiisigooda marka ay wax cunayaan waxay ku fadhiistaan miista lacan iyo kursi halka bulshooyinka dalalka kuuriya indiya jabaan shiinaha soomaaliya iyo badanka waddamada qaaradda afrika ay dabada dhulka dhigaan kolka ay cunto cunayaan sacuudiga iyo waddamo badan oo dhaca khaliijka asalkooda hore waxa ay la sinaayeen oo qaab fadhiisiga cuntada kala sinaayeen wadamadaas aynu soo sheegnay ee dabada dhulka dhiga ee aan kursi iyo miistoona ku fadhiisan waxaa la is weydiin karaa maxay macno leedahay in laysku mashquuliyo in la ogaado qaabka loo fadhiisto marka cunto la cunayo iyo sidaa ay bulshooyinka adduunku ugu kala duwan yihiin sida aynu soo sheegnay waxaa jira culum isku hawsha wa wax ka ogaanshiyaha bulshooyinka adduunka culumtaasi waxa ay daraasaysaa qaabka nolosha tin iyo cidhib bulsho meel degan waxaana culumtaas hooyo iyo aaba u ah hogaamiyana culumta bulsho barashada sociology ama culumta iirbarashada antrobology waana culum ay barashadeedu ku yar tahay ummadda soomaaliyeed haddaba kee haboon qaab fadhiisiga kolka cunto la cunayo in marka cunto la cunayo kursi iyo miis lagu fadhiisto iyo in dhulka dabada la dhigo waxaa faa'iidooyin badan oo caafimaad leh in dabada dhulka la dhigo sida ay sheegayaan khubarada caafimaadku haddaba maxaa ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad eaynu sheegayno kow in maskaxdu si ku talagal ah kudhaba isla markiiba ay fariin u dirto nidaamka dheefshiidka oo usii diyaar garooba inuu hawshiisa qabsado taasoo wanaajisa nidaamka dheefshiidka ee jidhka laba in miisaanka qofku isdhimo oo noqdo mid aad u firfircoon saddex waxaa kordho oo tayo yeeshaa habka dhiig wareegga jidhka kuwaas iyo kuwo kale ayaa ka mida faa'iidooyinka ay leedahay in sagxadda ama dhulka dabada la dhigo marka cunto la cunayo dalkeenna waxaa laga yaabaa in guryo badan aanu arrinkani ka jirin oo lagu dayday wadamada reer galbeedka oo kursi yo miis wax lagu cuno in dhaqan iyo caadooyin inoo gaar ah oo soo jireyn ah aynu yeelanno waa waxaa macnaha u yeelaya jiritaankeenna waafy app wablikethnka casriga oo ka qabtiraya adeegadada maaliyadeed sida saad sahal ifc balas xawaalo taj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo ku suurta gelinaya inaad soomaaliya qiimo jabo kusoo wici kartid waafi ap kala soo deg abstoreka ama baleystoreka waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta